assalaamu calaykum waraxat ullahi tacaa wbarkaatu jamacua nasn daawadayaal meelkasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo jimcaha bisha maajna waa sagaal iya labaatan sanadda labada kun iyo afar yo labaatanka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a war farxad leh oo usoo yeedray markaasi falastiin iyo weliba dadka halkaasi ku dhibaateysan kadib markii maxkamadda i c j ay soo saartay go-aan weyn oo la duldhigay yuhuudda iyo weliba dhibaatada halkaasi ay ka wado haddaba muxuu yahay go-aankana yaneegi doonaa iyadoo maxkamadda i c j horey ay dacwado kala duwan ugu gudbiyeen wadamo ay kamid tahay wadanka koonfur africa guul muhiim ah ayaana markaasi laga gaaday guud ahaanba dacwadihii kala duwan ah ee maxkamadda i c j la geeyey iyo sidoo kale qaramada midoobay oo iyadana ku raacday markaasi guud ahaanba warkaasi kasoo baxay maxkamadaasi caalamiga ah ee i c j iyo waxa ay ka tiri markaasi israael ayaan soo qaadan doonaa iyo ciidamadii ugu badnaa ah oo kasoo baxay kuuliyadaha kala duwan ee carabiska ee somalilan wax ka badan sagaal kun oo ciidamo ah ayaa somalilan markaasi haatan diyaar ay kasoo dhigtay hadaba ciidamadani xaggee la geyn doonaa iyo guud ahaanba goortaay howlgal sameyn doonaan ayaana soo qaadan doonaa iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamo markaasi toban kun gaarayan ah ay markaa ku sugan yihiin meela badan oo ka mid a somalilan halka kuwa kalena ay dibadda markaasi kasoo laabteen haddaba ciidamadan waxaa la tilmaabay markaasi in qalabkooda iyo weliba saanaddii ay ku howlgeli lahaayeenba loo diyaariyey oo ay markaasi diyaarsan yihiin laba wadan ayaan la tilmaamay markaasi inay ballan qaadeen ama ay soo direenba qeybo ka mid a oo haatan ay saanadooda iyo hubkoodaba siinayaan labadaasi wadan iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilliga somaliland ay rabto inay howlgallo kala duwan ka sameyso gobolka sool iyo magaalada laga haysto ee las canod iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya booqashada u farmaajo tilmaamay inuu deegaanada khaatumo ku tegi doono oo haatan ba laisku khilaafay qaar kamid a mas-uuliyiinta khaatumo ayaa markaasi ka hor imaaday ama kasoo horjeestay in farmaajo uu guud ahaan soo gaadho deegaanadaasi haatan ay gacanta ku hayaan maamulka magaalada las canod waxaana qaar kamiday tilmaameen in farmaajo uusan imaan karin markaasi deegaanadaas hadaba maxay tahay sababta markaasi ay u diidayaan qooaa baamijak mali doontan sal soodhowaada aanku bilowna waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi war farxadle uu kasoo baxay maxkamada caalamiga ah ee i c j maxkamada ayaa go-aan waxaay duldhigtay guud ahaanba yuhuudda iyadoo markaasi loogyahay in yuhuuddu baryahanba bari markaasi ay kasoo horjeesanayeen qaar kamid a wadamada reer galbeedka oo markaasi cadaawada iyo weliba nacaybka xilligan ay muujinayaan aad markaasi ula yaabay maxkamadda sare ee qaramada midoobay ayaa si wada jir ah ugu amartay in yuhuuddu ay awood u siiso qulqulka gargaarka ee ku xaniban kaza in gud ahaa markaas u galo gudaha magaalada kaza si loo baajiyay markaasi macalo halkaasi ka dhacda maxkamada caalamiga ee cadaalada e ic j ayaa sheegtay in israel ay ku khasban tahay inay ku dhaqaaqdo daahitaan la-aan si ay u ogolaato bixinta adeegyada aasaasiga iyo waliba gargaarka binaaadnimo tani waxay daba socotaa digniino sheegaya in macaluul ay ku dhufan karto qasa toddobaadyo gudahood israael ayaa ku tilmaamtay eedeymaha ah in ay xanibeyso gargaarka mid aan sal iyo raadtoona lahayn waxay sidoo kale beenisay eedeymaha xasuuqa ah ee markaasi soud afrika aama koonfurta afrika ay u gudbisay maxkamadaasi i c j waxayna ku eedeysay qaramada midoobay dhibaatada qaybinta gargaarka arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi noqday kuwo marka caalamku ay aada ugu qoslaan iyadoo ay diidan tahay marka guud ahaanba in ay gaarhaan gudaha magaaladaasi khaza wax ka socda caalamka oo gargaar ah ayaa waxaa haddana ay ku eedeynaysaa markaasi qaramada midoobey inay markaasi gargaar qayibinayso haddaba guud ahaanba dunida reer galbeedka oo markii hore si indhala-aana u taageerayay yuhuudda ayaa haatan markaasi u muuqda inay xaqiiqada fahmayaan oo ay dadkan iyo waliba markaasi biniaadantinimadooda halkay taagantahay ay markaasi aad ula yaabeen waddamo badan oo taageerayay markii hore ayaana haatan kasoo horjeestay oo tilmaamay in yuhuud wax ay sameynayso ay yihiin wax markaasi ka baxsan biniaadantinimada go-aankan ugu dambeeya ee maxkamadda heig ayaa imanaya kadib markii koonfur afrika ay ka codsatay inay xoojiso amar la siiyey israel bishii januwari si ay u qaado dhammaan tallaabooyinka looga hortegayo falalka xasuuqa ah ee markaasi ka socda khaza inkasta oo amarada ay soo saartay i c j ay yihiin kuwo si sharci ah loo fulinayo haddana maxkamaddu ma ahaa markaasi awood guud ahaan dhaqaajinayso ama dhaqangelinayso markaasi guud ahaanba amarada kasoo baxa waana sababta ugu weyne xilligan dad badan ay markaasi ugu dhaliilayaan qaramada midoobay inaysan lahayn awood markaasi ay wax ku hirgeliso waddamo badan ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba qaramada midoobay aysan waxba uga filnayn oo ay isaga baxayaan haddiiba markaasi aysan dunida ciddii markaasi dhibaato geysanaysa ee dulmi geysanaysana aysan qaban karaynin ciddii markaasi dhibaato loo geysanayana aysan garab istaagi karaynin ayay tilmaameen in aysan jirin markaasi sabab la ysugu imaado oo adduunka markaasi uu sanad wolba meel ugu shiro iyadoo dana gaar ah iyo waliba dad gaar ah uun loo sharciyeeyo inay markaasi dhibaatooyin geystaan oo dadka kale ay ku dul istaagaan waa sida markaasi qaar ka mid a wadamada dunidu ay soo jeedinayaan qaramada midoobe haatan hadalladaas ayaa taabtay waxaana ay tilmaameen inay ka soo horjeedaan waxa ka socda ghaza iyo waliba guud ahaanba falastiiniyiinta waxa lagu samaynayo inay kasoo horjeedaan balse arrinkaasi waxba uma tarayo waxbana uma soo kordhinaya markaasi khaza waaa laogyahay in gargaar biniaadamtinimo oo la geeyey gudaha kaza in markaasi oo dusha looga soo daadiyey in waxyaabihii lasoo daadiyey ay kudhaceenilaa sideed y toban qof akaasaa kudinteensidedtoana waa gud aanhalka ugu xun am meesha ugu hooseysa ee biniadamku ay gaadaan atstimaamtay wacaalammarkaas iigan uu aad ula yaaban yahay iyowliba waa akaasi kasocda o nodayg xu mraascaala iigan arkayo waa tahay hatan anigna war ka imanaya dhanka somalilan wax ka badan sagaal kun oo ciidamo ah ayaa markaasi kasoo qalin jabiyey qaar ka mid ah iskuullada lagu tababaro ama dugsiyada lagu tababaro ciidamada ee somalilan ciidamadan oo la tilmaamoy inayyihiin kuwo markaasi tababar loo diray sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxa haatan ay noqdeen diyaar islamarkaana waxaa lagu soo bandhigay dugsiga tababarka ee shee halkaasi oo wax ka badan sagaal kun oo askari markaasi lagu soo bandhigay iyadoo horey markaasi ay usoo qalinjebiyeen ilaa iyo saddex iyo toban kun oo ka tirsan ciidanka milatariga ee somalilan ku biiray ciidamadii hore ee milatariga ee somalilanna waa ay sii joogaan qiyaasta ciidamada milatariga ee somalilanna waxa ay gaadhien ilaa iyo afartameeyo kun haddaba guud ahaan meesha ay dhibaatadu ka taagan tahay ma aha ciidanka iyo tiradooda balse waxaa la tilmaamay in saanadda iyo saadka loo baahan yahay gud ahaanba cid markaasi xilligan ka kafaysa somalilan maadaama somalilan ay markaasi tahay dal curdin ah oo aanan ku filan karayni guud ahaanba inuu bixiyo saanadda intaas dhan ee ciidamada waana halka markaasi dhibaatada ugu weyn ae ka haysato guud ahaanba deegaanada kala duwan ee soomaalida

xitaa waddamada waaweyn in ciidamada meel loo diraa ay kooban yihiin balse qalabku uu yahay waxa ugu muhiimsan ee markaasi aada kaga adkaan karayso cadowaaga ama cidda markaasi kaa soo horjeeda waxaana haatan la tilmaamay somalilan inay arrintaasi xoogga saareyso oo ay guud ahaanba ku mashquulsanayd dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey iyagoo waddanka taywan u noqday waddanka ugu horreeya ee markaasi xilligan somalilan u ballan qaaday in ay siin doonaan saanad iyo waliba hub iyo wixii ay, dan, ka, Am, ay dan, ku dagaalami lahaayeen ciidanka somalilan ama ciidanku ay markaasi qalabaynayaan oo ciidanka markaasi soo qalin jebinayaa ay markaasi qalabkoodii markaas, iyo waxoodii u dhammaystiri lahaayeen cdamada waxaa kamid ciidama kumandosa oo si gaara u tababaran oo markaas loogu talagalay in hawlgalada gaarka ah ay fuliyaan ciidamada somalilan intooda badawaubadanyiin militar somalilanna kuma badna cidan markaassi gaara u tababaran oo guud ahaamba fulinaya howlgallada gaarka ah ee markaameela asaahortaga amagudaaa maraubaahan in ay hawlo degdega fuliyaan cdamdatmayncdamadahaatan markaasomalila a xooga saaryso waana ciidanka kommaandoska loo yaqaano ee guud ahaanba ay dowladuhu leeyihiin akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo